waa qaybtii 67 ee taxanihii hirgalay ee Gayaan. Waa silsiladda Gayaan. Qaybtii 67 waxaa soo galay Abwaan Axmed Fiiro, isla markaana kaba hadla dulmaray abwaankii hore, Abwaan Cashir Budul. Abwaan Fiiro ayaa gabigiisa isla markaana odhaahdiisa ku sheegaya in uuna u jeedin beel, ee u jeeda shaqsi, shaqsigaasna uu yahay Abwaan Cashir Budul. Waata qaybtii 67 oo idin soo diyaartay Jigjiga TV ee dhegeysa haboon. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Axmed Fiiro. Caawa oo ay taariikhdu tahay 22 Oktoobar 2020, waxaan halkan ku qabanayaa tixgabay oo la magac baxday Gugur. Waxaan si gaara bahda saxaafadda uga codsanayaa in ay xilligeeda soo geliyaan oo aanay habsaamin, biidnillaahi tacaala, wuxuu yidhi. Murtigaana gabay xiisa badan goodigii ararta. Gugo horay gucummada cirki iyo gaax la wada maalay. Gugur yeedhay guulaamo roob galal xareedoobay. Geeslayda geeloo dhaliyo gaawihii iyo xoorka. Dhallinyaro Gayaankii iyo hablaha gaarka ula showray. Nimcadoo gadhoodhiya gelada eebba nagu gaadhay. Gadda waxaa ka dhigan maansadaan soo giraangirine. Ninka sheeko gaabka iyo habraha warar ka soo guursha. Marka geedka laysugu yimaad garangar loo joogo. Haddii uu gataatoco misana gaabse laga waayo. Hadduu gebi dhacleeyo haddana gees walba u boodo. Laga gaabsayo waa gartii inuu gadoomaayo. Libaax goob haddii laga kacshood weliba sii goobto. Asagoo garmaamayn ayuu kula gurguurtaay. Galabtii riyaha goosmay ee guriga weydaartay. Yaani iyo markii ay arkeen gool wax saninaysa. Geesaha orgigii ula tagaa garasho ka roone. Naagtii ganacsabkii looga digay garac inay qaado. Ee tiri ku gaaciya hadda lay gambiyayay. Ayuu gabaygu joogaa ninkii garanayo taas. Gumac uuma soo dirin anigu guba ogaadeen. Waa garab abtiyo gacalah iyo gaadhasee digay. Gar waa loo islaam oo xaqay guri wadaagaane. Awal horena uma geysan jirin hadal garaafaay. Macangadan guracan baan rabaa inaan garaaxay. Bal guddoondha Cashirow aday gooni ku tahay. Nin haddii gadaafooyin iyo gaabis lagu sheego. Gawaan raac islama doonay iyo taydu ii go'ane. Waa inuu gafdiidaaniyo ama garaabaaye. Gogan xananka kuu geliyey baa gubaya jiidhkiiye. Gabac laguma qowliyo war aan mangal baahayne. Gudcurkiyo malaha maalinta kuu gudboonadiye. Laba gaban markay taagan tahay midiba waa gaare. Labadii gurbood ee mar hore gaajo gubayooday. Bakhtigay gadaashii heleen marayna gawskooda. Saacadday gasiin iyo arkeen hilib la geedeeyey. Midi gacan hunqaacada isgeli oo gadaan dhabaye. Midna gocayga caana ah iyo doobi ugu geeye. Waxaan uga gon leeyahayna waad garatay Jaalowe. Gugaagiyo haddii uu nin jiro gadaha aad joogtid. Waa inuu gunto talada adag gacanta gooyaay. Runta guudka loo fidhahayaad been la goobtahay. Ka gilgilo gantaal kuma hadhiyo waranku gaadhay. Iska gaabintii waan fahmiye gabashadaadii. Gabood meeli way kaa hadhiyo geed wax qariyaay. Gabayuux bannaan iyo cidlaan gooshkan kaa helay. Ganka iyo hadduu tiisa kulul goodku kugu saydho. Goodaad haddaad jiidhidu halaq ku googooyo. Galgalad baa naflaa lagu yaqaan gudubduulkaase. Iga geeyadiya caydu waa shuqul galoofeede. Asaagaa miyaad gaadhaysaa gaasha lagu dhaafi. Afarta gamuunan ridiyo halal gantaalaadhe. Gugur maanso garashada dahsoon gaardi iyo shiishdhe. Godkan dhigay gabaad hoos tiriya lagama guuraandhe. Afar kalena waa eed ku godan gocorka qayraamay. Gabgablii dabgalay weeye eed gubay naftiisiiye. Gabbalbaa u dumay maansaduu soo galbiyey jeere. Dad aan laba garaadhayn ayuu gaadis leeyahay. Galaayuuska uu keenay iyo hadal garmaajaynta. Gaastiyo dabkoo aan isgelin meerisugu geynta. Wuxuu guuro guureeyo oo boodh isgeliyaaba. Anna aan garnaylada culculus ugu gadaamaaba. Intay tuuriya gaadhuu hadlaa ruux gabaanihiye. Ima kuu goddaarii galoon laga gargaarayni. Anna inaan gudmaa ula togon gowracaan rabay. Hadduu gocor sidiisii ninkani umad garaafeeyey. Gudaheeda heeg buu galoon gacal ka saarayni. Gaaliyo islaam maanta waa ruux ka gooniyahe. Gaar baan anigu ula doodaya wuu isgowracaye. Xididkoo la guulguulay waa guniya caadkeede. Ha yeeshee middaa wuu gadmaday gaadihii shalaye. Isgulaal sidii xoorsuntii gaadha waaxyaha e. Qalabkan dhowaan soo gatee golaha ii yaala. Maxaan kaga garaacaa is-aas geerida horteede. Godka maansa way heli jireen reer garaadaduye. Afgarooc kumaanaan ogeyn guri ogaadeene. Kolkad gebiya fuushu warkii soo gadaal baxay. Gendi inaad ahaydeen ayaan soo garwaaqsaday. Anoon gunuudda hoos ugu degayn. Oo guudka ka abbaaray. Oo hadalka gaashada xishood kaga gaboonaya. Qof waliba wuxuu garanayuu golaha keenaada. Gufaacooyinka haddii aad adigu gelisay suugaanta. Gaftaal qodob ah oo gaamuriya garac ayaa keenay. Dabeed gobodu aashaada sow kugu godnaan mayso. Afarta gamuunan ridiyo halal gantaalaadhe.
gugu maanso garashada daxsoon gaardi iyo shiishde godkan dhigay gabaad hoos jiriya lagama guuraande afar kalena waa gumu xurliye gadis ka sheegayga ku furmaan asteenina runtan ku gargaar baxay gabalkii ninkii uu dumaa been gargaarsade ah gaarodiga sheegtay iyo gobolka gaashaamo bal inaad gabaan tahay garaad goocho laga siinin inkastoo ay deyn aad gashiyo godoba ku haynin oo aanan god dhabi jirin martida guura soconaysa adigoon halkii hore ka gudin kana geliiliyoonin gogashaa tilmaantiyo kolkaad goday ka gaaraarto ee geesi aad noqotid baan wada gabyaynaaye inaad diicdo mooye sidii gabadh yaroo food leh kol haddaanad gobonnimo marnaba geedigeed hananin addoon lama gorgortami kariyo weyse garabeeye maxaad guuxa ii soo tuntaa gaadhnin baa tahay afarta gamuuna ridiyo halal gantaalaa dheh gugur maanso garashada daxsoon gaardi iyo shiish dheh godkaan dhigay gabaad hoos tiriya lagama guuraan dheh afar kalena yuu ila gudbina aan gunaanado gacmo daalis waa laba ninaan kala gar qaadayne gawaan laguma shubo iyo bacaad aan gudguda qoyne maansada ninkii garan ayaa loo gadbixiyaaye cashir waa galoof madhan haddana waa iskigayaaye gunnimana waa kaa qaayibiyo gumar qabowgeede dameer koba haddaan goosatada gowda laga saarin kuma geeyo goobtaad markaa geediga u tahaye guryo noqodku waa ceeb inaad galalaf meertaaye raggay wada golaaftami jireen bay ismaah garane garka iyo intaan yeelihii geedka uga gooyo bal maxaan ka geylimanayaa maan iskaga guuro bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa axmed fiiro caawa oo ay taariikhdu tahay 22 Oktoobar 2020 waxaan halkan ku qabanayaa tixgabay oo la magac baxday gugur waxaan si gaara bahda saxaafadda uga codsanayaa in ay xilligeeda soo geliyaan oo aanay habsaamin biidnillaahi tacaala wuxuu yidhi murtigaana gabay xiise badan goodigii ararta gugo horay gucummada cirki iyo gaax la wada maalay gugur yeedhay guulaamo roob galal xareedoobay geeslayda geeloo dhaliyo gaawihiiyo xoorka dhallinyaro gayaanka iyo hablaha gaarka ula showray nimcadoo gadhoodhiya gallada eebba nagu gaadhay gadda waxaa ka dhigan maansadan soo giraangirine ninka sheeko gaabka iyo habraha warar ka soo guursha marka geedka laysugu yimaad garangar loo joogo haddii uu gataatoco misena gaabse laga waayo hadduu gebi dhacleeyo haddana gees walba u boodo laga gaabsayo waa gartii inuu godoomaaye libaax goob haddii laga kacshood weliba sii goobto asagoo garmaamayn ayuu kula gurguurtaaye galabtii riyaha goosma ee guriga weydaartay yaani iyo markii ay arkeen gool waxsaninaysa geesaha orgigii ula tagaa garasho kaa roone naagtii ganacjabkiiyo looga digay garac inay qaado ee tidhi ku gaaciya haddaa laygembiyayaaye ayuu gabaygu joogaa ninkii garanayow taas gumac uuma soo dirin anigu guba ogaadeen waa garab abtiyo gacalah iyo gaadhaseedige gar waa loo islaamoo xaqay guri wadaagaane awal horena uma geysan jirin hadal garaafaay macangadan guracan baan rabaa inaan garaaxaaye bal guddoondha cashirow aday gooni ku tahay nin haddii gadaafooyin iyo gaabis lagu sheego gawaan raacis lama doonayiyo tayduu ii go'ane waa inuu gafdiidaaniyow ama garaabaaye goggan xananka kuu geliyey baa gubaya jiidhkiiye gabac laguma qowliyo war aan mangal baahayne gudcurkiyo malaha maalintaa kuu gudboonadiye laba gaban markay taagan tahay midibo waa gaare labadii gurbood ee mar hore gaajo gubayooday bakhtigay gadaashii heleen marayna gawskooda saacadday gasiin iyo arkeen hilib la geedeeyey midi gacan hunqaacada isgeli oo gadaandhabaye midna gocayga caanaa ah iyo doobi ugu geeye waxaan uga gon leeyahayna waad garatay.